dhegeystayaal, subax wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka soo leenahay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Ku soo dhowaada xubnaha kala duwan ee barnaamijka subax wanaagsan uu idinku talagalay saaka oo salaasa. Xubno kala gedisan ayaanu idinku talagalay, haddii ee boogalaadana xubnahaasi waxaa ka mid noqon doona soonka iyo xidhiirka ka dhexeeya dhanka caafimaadka, aaminsanaanta fashilka iyo guulaha ka dhalan kara haddii loo dhabar adeego. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa hafikirka noloshaada sidee ayaad ugu bedeli kartaa mid quban oo saxsan. Xubnahaasi kala duwan dhegeystayaal, iyo maqalka sugaanta kala duwan ayaad ku dhegeysan doontaan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa soonka iyo xidhiirka ka dhexeeya dhanka caafimaadka. Soonka macnihiisu waa in aad cunista iyo cabista iska dayso waaga daala ciisa ilaa iyo gobolka dhiciisa. Waa amar ka mid ah amarada uu eebbe ku addoonsaday addoomaha, waana rukun ka mid ah tiirarka Islaamka iyo cibaadooyinka ku jira. Waa galad eebbe oo gadka kadib jannada lagaga xaroodo. Waa afaaf aan cid kaleba loo furin. Waa cibaado ciddii fasha jannada ay kaga xarooto. Si kastaba ha ahaatee, abaalmarin qaaliyana aakhira lagu mutaysanayo. Ifka waxa uu ku leeyahay aayatiin loo aayo, sida culimada sayniska iyo cilmi baarayaasha caafimaadkuba ay isku wada raacsan yihiin. Soonku waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aan weli laga salgaarin. Haddaba faa'iidooyinka soonka iyo xidhiidhka dhanka caafimaadka ayaa waxaa ka mid ah soonka iyo dhimidda miisaanka. Miisaanka amaba se culayska qofka oo bataa 30 kilogram waxa uu horgalo muhiima u yahay in qofku ay haleelaan xanuunada ugu khatarta badan sida wadna xanuunka iyo macaanka oo kale. Dhimidda culayska ayaa ah tala caafimaad oo lagaga hortago cudurrada aadka u halista badan. Haddaba soonka ayaa kaalmaha hore kaga jira hababka miisaanka loo rido. Daraasado xilliyo kala dambeeyey la daabacay ayaa waxa ay muujinayaan sida ugu fudud ee soonku uga qayb qaato dhimidda miisaanka. Soonku sida uu u dhimo miisaanka ayaa waxaa lahayaa sharaxaad fara badan. Marka soonku waxa uu qofka ku kalifaa inuu isticmaalo tamar ahaan duxdii ama sefaatiskii jirkiisa uu ku kaydsanaa ee sababaysay cayilka, maadaama sonkortii hore loo isticmaalay. Mar kale soonku waxa uu kordhiyaa hormoonka korniinka ee loo yaqaano growth hormone. Hormoonkan oo jirka uu soo saaro si dibiiciya ayaa waxa uu ka qayb qaataa burburinta duxda, taasi oo yana sababta in duxdii jirka hoos u dhacdo, miisaankii qofka uu yaraado. Dhanka kalena hormoonka korida ee la badiyo xilliga soonku waxa uu kor u qaadaa awoodda muruqyada, taasina waxay noqonaysaa sababta ay orodyahanada loogula talin jiray inay xilliga tababarka cuntada iska joojiyaan, soomaanna xilliga ciyaarta. Soonka iyo macaanka. Soonka iyo xanuunka macaanka oo ah cudurka 9-aad ee sababa dhimashada ugu badan ee dunida, wax dawa ah oo lagaga bogsadana aan lahayn ayaa uu soonku ka hortagaa. Cilmi baaris ay qortay Wall Journal of Diabetes la daabacay ayaa waxay caddaysay in soonku hoos u dhigo sonkorta iyo duxda jidhkaba, taasi oo ka hortag u ah macaanka noociisa 2-aad. Daraasad kale ayaa iyaduna ku dartay in soonku uu yareeyo cufka xubnaha bogga ku jira, taasi
oo kordhinaysa shaqada insulinka. Tan ayaana soonka ka dhigaysa inuu si laxaad leh u hakiyo macaanka nooca labaad ee dadka ay u nugul yihiin soonka iyo xanuunka wadnaha. Soonku waxa uu yareeyaa noocyada kala duwan ee duxda ee loo yaqaano cholesterolka ee buuxiya amabase cidhiidhiga geliya xididada dhiigga qaada guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa wadnaha waraabiya. Taasina waxay keentaa in qofka soomaha ahi uu ka baaqsado noocyo badan oo xanuunka wadnaha ah. Soonka iyo xanuunada maskaxda, cilmi baaris uu garwadeen ka yahay barasare Mark Matson oo cilmiga neurosainska ka dhiga jaamacadda Johns Hopkins ayaa sheegay in soonku maskaxda uu ka difaaco, dib u dhigo xilliga dhicistiisa, yareeyana khatartiisa cudurrada dareen wadayaasha maskaxda burburiya sida asaasaqa. Waxay xuseen in soonku uu kor u qaado xusuusta iyo dareenka moodka qofka. Daraasad kale ayaa waxay ku dareen in xilliga maskaxdu ay soo saarto maada loo yaqaano endorphin, taasi oo qofka ku abuurta dareen farxadeed iyo deganaan, halka ay cilmi baarayaal kalena ay aaminsan yihiin in soonku uu sababo in la sameeyo unugyo cusub soonka iyo gabowga. Soonku waxa uu jidhka ka caawiyaa inuu isnadiifiyo, dayactirna dib isugu sameeyo. Soonku waxa uu kor u qaadaa habka loo yaqaano autophagy, kaasi oo jidhka ku burburiya meeshana ka saara unugyadii iyo brotiinadii haddii ay xumaadeen si aanay dhaawac iyo dhib jidhka ugu geysan. Soonku waxa uu yareeyaa caabuqyada iyo waxa loo yaqaano oxidative stress, kaasi oo gabowga iyo cudurada dabada dheeraadaba laga dhaxlo. Soonka iyo xanuunka kansarka, kansarku waa xanuunka dunida hal xidhaale ka noqday, tab iyo xeel taabagala oo lagula tacaalana aan weli loo haynin. Waa xanuunada dhimashada ugu badan sababa dunida. Sanad walba malaayiin qof ayaa u dhinta xanuunkaasi. Sidaasi oo ay tahay waxaa la yaqaanay doorka uu soonku ku leeyahay xanuunka kansarka. Daraasado kale oo la sameeyey intii u dhaxaysay 2008 ilaa iyo 2013 ayaa iyaguna xaqiijiyay in soonku uu hakiyo socodka kansarka, noloshana kor u qaado. Sida uu soonku kansarka wax uga taro, dhowr siyaabood ayaa ay saynisyahanadu ku macneeyeen mar soonku waxa uu ka qayb qaataa in unugyada difaaca jidhka dib loo soo nooleeyo, mar kalena soonku waxa uu kor u qaadaa waxtarka dawada kansarka, marna soonku waxa uu yareeyaa saameynta taban ee jidhka ay ku yeeshaan daawooyinka kansarka loo adeegsado. Gabagabadii dhegeystayaal, soonka kasakow inuu yahay cibaado uu Alle inagu faral yeelay, haddana faa'iidooyinka dhanka caafimaadka ah ee uu soonku leeyahay ayaa ah qaar ay dad badani moogan yihiin, islamar ahaantaasina aanay dad badanima ogsoonayn faa'iidooyinka ku duugan. Haddaba dhegeystayaal, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku dadaalno soonka oo kamid ah tiir kamid ah tiirarka Islaamka, islamar ahaantaasina caafimaadka qofka u wanaagsan, mar walbana caafimaadka qofka kor u qaadaya. mar kale dhegeystayaal, dhinaca xubnaha ayaa aynu ku noqon doonaa sideeba fikirka dhalinyarada ee taban loogu bedeli karaa mid togan. dhegeystayaal, dhalinyaradu waa lafdhabarta iyo tiirdhaxaadka ay ummadi ku faanto, waana dhismaha xoogga shaqeeya ee horumarka bulshada u horseeda. haddaba waqtiga dhalinyaradu waa waqtiyada ugu qaalisan ee soo mara waayaha nololeed ee qofka. haddiiba uu qofku waqtigaasi dhalinyarnimo ee soo maray ambabase soo mari doona uu si fiican uga faa'iidaysto, hubaal waxaa in qofkaasi noloshiisa adduun iyo tiisa aakhiraba uu ku guul leysanayo haddii uu si fiican oo aqli toosana u garto sababta iyo macnaha ay leedahay joogitaanka nolosha adduunyada ee aan lagu waarayn. ummaddu haddii ay isku mashquuliso waqtiga yar ee adduunyada, waxaa dayacmaya nolosha dambe ee aakhiro. haddaba dhalinyaradu waxa ay mar walba door firfircoon ku leeyihiin dhismaha iyo horumarka qaranka, waxaanay mar walba ka qayb qaataan horumarka mustaqbaleed ee bulshadu hiigsanayso. marxaladda dhalinyarnimadu waa meeqaamka ugu sarreeya ee isbeddel abuuri kara, waxna kusoo kordhin kara dhismaha nololeed ee bulshada. marxaladda dhalinyarnimada waxaa lagu tilmaa marka uu qofku qaan gaadho, waa marxaladda ay qofka noloshiisu ay u cusub tahay ee mustaqbalka adduunye iyo ka aakhiraba uu bilaabaya dadaalkeeda. waa qof muddo dheer gacanta waalidkii kusoo jiray tacab weyn oo noloshiisa ahna la soo geliyey. haddaba waqtiga dhalinyarnimadu waa waqtiga uu qofku isbeddel doonka yahay ee uu ugu shaqada badan yahay, maskaxdiisuna ay ugu xoogan tahay, islamar ahaantaasina jidh ahaan uu yahay qof xoogan.
isagoo kasoo gudbay marxaladii carruurnimada amaba siciyaalnimada una gudbay marxaladda ka faalaqaadka ee heerka noloshiisa uu wax ka bedelayo mujtamaca adduunyada ku kala baahsan waxa ay horumarkooda uu ku xidhan yahay in heer sare ay ka gaadhaan horumarka dhinaca dhallinyarada haddaba dadaalka iyo isbeddelka ay u galaan kamida dhalinta higsiga noloshooda iyo ta qoyskoodaba waxa ay sare u qaadaa mustaqbalka dalkooda iyo aayaha noloshooda haddaba marxaladda dhallinyaradu waxa ay u baahan tahay in waxyaabo badan majaraha looga qabto oo laga digtoonaado taxadir badanna laga yeesho waxyaabaha qaar qiimaha dhallinyarnimada waxyaabaha ragaadiya qaarkood ee u diida inuu horumar gaadho amabase ay ku tallaabsadaan ayaynu dhegaystayaal qaar ka mid ah soo qaadan doonaa inkastoo aanay dhallinyaradu iskuba wada jirin intooda badanna ay halganka nolosha iyo tubta wanaagsan ee nolosha ay hayaan haddana waxaa jira qayb dhallinyarada ka mid a oo hanuunka mustaqbal iyo habka fikir ee noloshooduba ay wax ka qaldan yihiin amabase qaladaad badan ay iska dhaadhiciyeen kadibna ay aamineen qaladaadkaasi kuna dabaqay qaybo fikirkooda ka mid a haddaba guud ahaan dhallinyarada dalkeena jamhuuriyadda somalilan waxa ay fikro badan oo qaldan ay ka aaminsan yihiin noloshooda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a samir yaraanta haysata waayo dhallinyaradeennu uma samraan waayaha adag ee dhinacyada badan ee dhallinyarada soo wajaha inta badan dhallinyaradu waxa ay ka cawdaan shaqo la'aan haddaba shaqadu waxa ay u baahan tahay samir iyo dadaal wada socda oo aad samayso una gasho sidii aad u noqon lahayd qof shaqaysan kara balse mararka qaarkood waxaa dhici karta inaad shaqada aad u baahnayd aad weydo amabase aad ku guulaysan weydo sabab kastaaba ha jirte qofkuna haddii uu niyad jabo iskuna dayi waayo tallaabooyin xiga hubaal waxa uu qaadanayaa fikir qaldan arrintaasina waxa ay dhibaato ku tahay dhallinyaradeenna haddaba dhallinyarada reer somalilan waxaa jira waxyaabo inta badan horumarkooda ka hor istaaga amabase u diida inay horumar hiigsadaan waxaana ka mid a qabatinka balwadaha kala duwan ee ay isticmaalayaan dhallinyaradu inta ugu badan waxa ay waqtigooda ku lumiyaan kuna qaataan balwadaha kala duwan ee ay ugu badan yihiin qaadka iyo sigaarka kuwaasi oo saamayn taban ku yeesha caafimaadka dhaqaalaha maskaxda iyo weliba korniinka maskaxda si kastaba ha ahaatee dhallinyaradu waqtigooda iyo maalkoodaba ay ku lumiyaan cunista kuwaasi oo dhibaato aan yarayn gaadhsiiya habsocodka noloshooda haddaba waxay balwaddaasi u horseeday nolosha inay dib u gurto oo ay dhallinyarada ka dhigto qaar aan horumar ka yigsan karin waxyaabaha ay rabeen inay gaadhaan amabase hamigooda ay ka midha dhaliyaan ugu dambayn dhegaystayaal dhallinyaradu waa inay isku dayaan in ay fikir la yimaadaan isla mar ahaantaasina ay ku qancaan duruufaha adag ee markaasi lagu sugan yahay waana inay aaminaan in si kasta oo ay yeelaan ay marun gaadhi doonaan himiladooda iyo hadafyadooda ay hiigsanayaan ee ay rabaan in ay noloshooda ku horumariyaan waa hagaag dhegaystayaal aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlays sideebaa fikirka dhallinyarada ee taban loogu bedeli karaa mid togan dhegaystayaal xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu ka nasan doonaa oo waxaynu ku wada nasan doonaa mid ka mid ah qasaayidka bisha barakaysan ee rabadaan oo aynu codadkooda ku wada dhegaysan doonno fanaaniinta xidigaha geeska sadaqa ku raaciye saboora iyo
Kala
markale dhinaca xubnaha ayaa aynu dib ugu noqon doonaa aaminsanaanta fashilka iyo guulaha ka dhalan kara haddii loo dhabaraadeygo. Geedi u socodka noloshu waa hannaan meerta ku ah nolosha guud ahaan amin kasta iyo wakhti walba oo noloshaada ah. Aadamaha ku nool dunida guudkiisu waa mid jecel helitaanka dhinacyada kala duwan ee guuluhu ay ku dheehan yihiin, balse neceb inta badan inay la kulmaan guuldarrooyinka. Waana taasi sababta ay dad badani marka ay la kulmaan guuldarrooyin isbiirsaday amabase soo siyaaday oo shakhsiyaddiisa la soo gudboonaatay ay u arkaan in ay fashilmeen amabase ay guuldarraysteen. Hirdaamooyinka nolosha ee isriixaya iyo wakhtiga u wareegtada inagu ahayba waa mid fal tusaale u ah dhacdooyinka ku soo wajahaya, balse haddii guuldarra aad u aragto ceeb amabase mid dhibaato ku ah naftaada iyo noloshaada, waa mid aanad awoodin inaad furaha u qabato meerta nololeedkaaga. Nebigeenni suubanaa ee Maxamed, nabadgeliyey naxariisi korkiisa ha ahaate oo ahaa khalqiga kii ugu fadliga badnaa ee eebbe addoomihiisa uu u soo wakiishay, ayaa waxaa soo wajahay guuldarrooyin iyo dhibaatooyin aad u dheer. Haddana nebigu naxariisiiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, howl kasta oo uu ku guuldaraysto waxa uu ka qaadan jiray go'aan adag iyo samir ilaa iyo ugu dambeynta uu ka midho dhaliyo ujeeddadiisa. Sidaasi awgeedna waa mid mudan in aynu wax ka baranno casharadaasi iyo dhacdooyinkaasi. Qofku haddii uu yahay qof caqliyan fikiraya oo soo jeeda, waxa uu garan karaa in adduunyadani ay tahay in guulaysanaysa iyo in guuldaraysanaysa. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay, ayaa ay haddana tahay mid cayiman oo wakhti kooban uu qofku guusha uu ku nagaanayo amaba uu haysanayo kuna koobnaanaysa. Dad badan oo aadamaha adduunka guudkiisa ku nooli waxay aaminsan yihiin in guuldarradu ay tahay caqabad xad lahayn oo aan laga gudbi karin, islamar ahaantaasina ay tahay fashil iyo ceeb ku soo food saartay. Sidaasi awgeedna ay tahay inaad isaga hadho amabase aad ku samirtid gaadhidda ujeeddooyinka ay dad badani u arkaan haddii ay gaadhi waayaan inay ku guuldaraysteen. Inta badan qofku marka uu guuldaraysto waxaa soo wajaha mashquul nafeed, warwar iyo niyadjab oo uu garabsado. Marka ay imtixaanka adduunyada mid ka mid a uu ku guuldaraysto, taasi oo iyana saameyn nafeed ku yeelata caafimaadka, noloshiisa, shaqadiisa iyo weliba habsami u socodkiisaba. Haddaba haddii aad fashilka amaba se guuldarrada qaarkood ee kusoo wajaha amaba aad higsan kari weydo aad u aragta ceeb waa mid kaa hor istaagi karta inaad himilooyinkaaga kale aad u dhaqaaqi weydo amaba se aad isku dayibi kari weydo. Samir badnaanta iyo sadhabar adeygu waa kuwa soo dadajiya gaadhidda himiladaada. Wixii aad jeceshahay inaad gaadhi weydo ha u arkin
fashil ama balse guul darro hana isku caanaanan inaad tahay qof nasiib xun balse waa inaad u aragtaa inay tahay wax iska caadi ah oo aad dadaal badan iyo samir badan oo aad qaadato aad kaga gudbi karto dad badan oo kale oo adduunka qaybihiisa kale ku nool ayaa iyana aaminsan fikrado isburinaya ama balse iska soo horjeeda oo ay aaminsan yihiin dad badan oo bulshadaasi ka mid ah ayaa aynu fikirkaasi kala midaysanahay waxa aynu aaminsanahay in qofku hadii uu yahay aqoonyahan ama balse qof cilmiyan aqoontiisu ay tahay mid sarreysa uu khibrad cilmiyeed leeyahay isla mar ahaantaasina uu ku guuleysan karo gaadhida ujeedooyinka ama balse himilooyinka uu leeyahay balse taasi ma aha mid laysku raacsan yahay adduunka gebi ahaantiis cilmiga iyo aqoontu waa dhaxal iyo hanti adiga meel ku taala balse inaad gaadhi weydo wixii aad jeceshahay waa arrin laga wada siman yahay dadkuna ay ku kala aragti duwan yihiin marka dhan loo eego qaarkood waxay isku canaantaan inay nasiib xun yihiin waxaana ku dhacaysa niyad jab si kastaba ha ahaatee nasiibka naftaadu waxa uu noqdaa mid ku bara samirka iyo dulqaadka nolosha guud ahaan iyo inaad muraadkaaga ku fashilanto amaba si aad gaadhi weydo macnaheedu noqon maayo inaad nolosha oo dhan iyo himilooyinkaagiiba aad ku guuldaraysatay fashilka amaba se waaya aragnimo la-aanta nafta soo wajahda waa mid aad ku kororsanayso khibradaha waaya aragnimo ee nafeed waxaana laga yaabaa inay ku horseedo toobiyaha tubta toosan inaad cagta saarto amabase caqabada badan oo ku hortaagna inaad ka gudubto haddaba bal aynu soo qaadanno qodobada ugu badan ee khubarada cilmiga bulshada ee cilmi nafsiga ku takhasusay ay ku soo koobeen inaad fashilanto amabase aad guuldaraysato aqoon darro waa furaha guuldarooyinka amabase kuwa ugu badan ee dhaliya fashilka halka ay aqoontuna ka tahay furaha guulaha waaweyn ee lagu nagaado amabase lagu noolaado waana geed aad beerato oo sida hadba aad u beerato ay ku xidhan tahay sidaad midhaha uga goosata khibrad yaraanta amabase falsafada hindiseed ee qofka qiimo weyn ayay ugu fadhidaa aadamaha marka laga hadlayo isbeddelka uu sameeyey sidaasi awgeedna khibradda iyo waaya aragnimadu qiimo weyn ayay ku qaadataa la tallaabsiga guulaha shaqsi aan munaasib ahayn qofka aan ku wanaagsanayn waxa loo dirayo amabase uu qabanayo amabase aan aqoonta badan u lahayn waxay keentaa inuu fashilmo amabase uu ku guuldaraysto howlihii markaasi uu qaban lahaa kalsoonida oo lunta haddiiba uu qofku aanu ku kalsoonayn aqoontiisa khibraddiisa iyo weliba noloshiisa oo dhan ma suurtagelayso inuu guulaysto sababaha oo ah isku kalsooni la-aaneed awgeed wax kasta oo uu ishaado qabo kalsooni darro ayaa uu ku ladhayaa taasina waxay keenaysaa inuu qofkaasi ku fashilmo amabase uu ku guulaysan waayo kamidha dhalinta himiladiisa gaag degistayaal aynu taasi kaga soo noqono xubintaasi ka hadlaysay aaminsanaanta fashilka iyo guulaha ka dhalan kara haddii loo dhabar adeego xubintaasi dhegeystayaal ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeenii arooriyaad ee subax wanaagsan iyo saako oo salaasa barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo cabdirasaaq xasan afkaaba dhinaca farsamaduna waa maxamed jaamac jibriil shiine oo idinkaga tegaya barnaamijkaasi kiisa kale inta aynu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo صلي وسلم وبارك عليه صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما صار وينو بسم الله بالله قصوم فرا ناسوبنا سلقي قران قسلام يا صلوا عليه
وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما سقدي دحي هبن اسنين اذاعر كسهامي صاحبك جبريل صافي اي بريق وسلديو اديغا سمدا ملائك صفنيت كسغيسو صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما سدرة المنتهى سريو وله كو سلام يو ادا سيغنو سيديا هايت سجود ولدعو سلطان كنا ادو سيديا جعليد وحكو سيهيو صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما